kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka odayaasha aqoonyahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha fiqishini ee degta gobolada Sool Sanaagii Cayn ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxgarad iyo odayaal ka hadlay madasha ayaa markii hore raaligelinka bixiyay gif ay sheegeen in loo geystay suldaanka guud ee beeshooda suldaan Mustafa Mahmud Awsed iyagoo la wadaagay bulshada Soomaaliyeed in Mustafa Mahmud Awsed uu yahay suldaanka dhabta ah ee beeshooda علي عبد الله عويل هو كمي ده مسؤولين تكاقب غشي كولنكا ايا ورباهين تاو اخري ورصحافة يتكسو بحي كولنكو ده ما انتو اي تاريخ دو تهي سودن كبيشي لحاد لباكو لواتنية صدح شير اي سوقي ما دين مغالا ده مقدشو وضيال كمي ده بيشر هرفق شيني غارهان باديغا او كرداشي نينكا غرات كشيكتاي هرفق شيني وحي عدين ايان كو إن اسم كليا أباش ولا ده هاي ويهاي سلطان مصطفى محمد أوساد أين تشرين هبا يراته سلطان أما جرات كله أو أباش ولا ده هاي لابو عد كستة أو شجعت اسم سيدا سلطان جرات يوي حلم ده أي تهاي شجعشو بين أبو راه أو أن عدنا كم ترين صدق أضياشو وحي سي عد دير وعم بارين يان شجعش داس بين أبو ركاه iyo cid walba oo ku taageertay afar odayaashu waxay ka raali gelinayaan suldaanka iyo guud ahaan beeshaba sheegashadaas iyo gifkaas xadgudubka ku ah suldaanka iyo dhaqanka beesha shan odayaashu waxay ugu baaqayaan ninkaas dhaqanka beenta ah sheegtay in uu ka waantoobo sheegashadiisa been abuurka ah lix odayaashu waxay beesha u dardaar mayaan inay adkeeyaan midnimadooda iyo wada jirkooda dhinaca kale wax garadka iyo diyaasha beesha ayaa iyaguna ka hadlay madasha waxaan soo dhaweeyaynaa warmurteedkii halkan maanta bisha 30 tahay laga qabtay lagaga akhriyay oo ahaa inaannu naku hal suldaan oo aan leenahay Mustafa Maxamuud Awseed oo uu yahay suldaanka iyaga guud ee beesha fiqishini cid nool labaysana ayan jirin إنه الله بيسان أيين شرين إلى الله بدو كون يلح يطمن كنا يسقى وان نضارنا أحلى إلهينا أن كون الله أن كون دارناي وصنهاي نين يسقى إسكانة أن نكو أن كنسرناي وح الله وح كسو هذا يسقى وأن ونا جودنا حمام ولا وكسو هرتشنا لما في إسماعيل ودنا وح هذا الكاذب صدي وقتعسيننا وكره لجليننا سلطان که یکان مرلا بعدی مرس دحات با واکرال گرینه نه ایسگا نو سلطان حبیبی مالی با میشه او نو دقتیان او دقایقی نه محام کس ور چین نه نمک نکش شکته گرات که بهن تا شکته محام خوش شگای نکاسان کس ور چین نه وحنا نگا گر سلطان نو مستفی محمود اوسید ایا سلطان نو وحی آن کس های نه واکس ور چین نه محام خوش شگای een beesha tolweynaha Ismaaciil ninkii dibsaday arintaas waxa ka raali gelinayna arintaas waxaanu dhamaan aanu iskaga midnahay in suldaanka ninka u gafeyna uu khaldan yahay anaguna aanan ku raacsanayn een Mustafa cidaan ahayn oo cida hoggaan u ahayn ayan jirin een wixii gafey loo geysteena aanu ka raali gelinayno een isaga iyo beeshaba waa ka raali gelinayna aadan Cali Axmed TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha